saka war gudidaano saragnay gudid weyno yaadhay waana de xaq ay leeyihiin inay noo yaadhaan waana noo yaadhi karaan horena waa nagu yaadheen madabana waa noo yaadhi karaan waana wada shaqaynta laamaha dowladda ay ka mid tahay adi aad baan ugu mahadnaqayaa waxaanu dayaa ay wax naga weydiiyeen anoo ku talagalay in wax naga weydiiyaan arrimaha shaqadeeda khuseeya iyo xafiis ahaan shaqooyinkan ummadda u qabanno warbixin baanu siinay waxyaalahaanu qabanno iyo duruufahayada iyo waxyaalahaanu u baahannahay in dadka wax lala qabto iyo waxyaalahaanu u baahannahay in gacanna laga siiyo dowladda oo dhamee laamiheeda kala duwan ay gacan laga siiyaan baan uga horanay runtii wadaarkiisshirku markii horeysay aad iyo aad u wanaagsan buu nagu socday waanu mahadnaqayaa afar xildhibaan baa fadhiyey labada xildhibaan mustafe guddoomiyaha mustafe khayreeye iyo xildhibaan sokeeye aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii mas-uuliyadda iyo shaqada ay hayaan iyo tayna weydiinayaan iyo waxaan u joognaba runtii sidaa tay u waday waanu si ka xunnahay laba xildhibaan aad mooddo inay dagaal ku soo talagaleen markooda horeba ugu qorshaysnaa waa maxamed abeeb iyo xasan ugaal oo runtii markooda horeba ku soo talagalay waayo markii yimaadeen unbaa waxaan bilaabmeen waxaan ku wada hadlayna wax waa shaqadayada laakiin su-aalo runtii aan meesha oolin oo ah shirkii kulmiye ee berigad wata xafladii 20 guuradii maxaad uga hadashay iyo maxaad ciro wax u tiri iyo 2008-dii shirkii kulmiye burco ku qabsaday 2008 afar iyo toban sano ka hor maxaa samaysay iyo dee waan filayo inaan kulliba maxamed qaangaar baahayn markaa xaqiiqatan aanu qaangaar baahayn baan filayaa marka waxyaalo aan dee shaqadeedana ahayn shaqadoodana ahayn waxaan meesha ku wada socnin aan ahayn markii dambena dee runtii waxaan taas hadda shaqadaanu imi maaha shaqada nakhusaysanayn ka wada hadlana maaha marka hadduu arkisina fulaadadii cayd iyo bax iyo saara iyo waxaan saara iyo wixii meesha ka dhacay waa arkaysiin waan iska duubayeen intaa runtii maxamed abeeb weliba iyo iska duubayay weliba intaa cayd iyo fulaadada iska duubayay malade waxyaalaha uu ku caano maalay waxaan odhan karaa runtii oo jeclaan lahay inaan ku idhaahdo warcaan noqoto dadkii ku barayay intaa wixii ka dambeeya dhiiqa looga dhacay halkaa ku jiro dadkii isbarta inaad nin libaax xubila ka dhacdo nin walba sankiisa biyakeed liya tahay intaasaa doonaysa intiina dadkii isu bartay ama aho ama ahaane maxamedow intaa wixii ka dambeeya dhiiqa looga dhacay ceeb haddii ninkii kuu soo galabaad cuna iskaga duubto mas-uulkii walbaad caydo adaf lagaadiiso waxaa doonto ku jidhaahdo sharaf maaha marka aad iyo aad baan waxmay runtii labada xildhibaana kale aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mustafe iyo xildhibaan sokeeye odaynimo iyo mas-uuliyadi xilka hayaan iyo yeedhmadooda runtii aan ku waajibnimo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa laakiin labada kale aad iyo aad baan ugu waxmay aasif baan ahay runtii labada kale qodobadan laysoo qoray kulanka waxaanu kaga wada hadli doonaa xafiiska guddida xarunta wuxuu qornay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada iyadoo gudanaysa waajibka iyo xilkeeda dastuuriga waxay kugu wargelinaysaa inaad kasoo qayb gasho kulan xuquureysi oo ku saabsan howlaha shaqo ee hay-addu qabato simbal anigu intaas umanu tegey wax ka baxsan bay day weydiiyeen dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega idahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacalladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed